Degankaaga kooro oo ka mid ah deegaanada loo dalxiis tagay ee Soomaaliland ayaa la soo sheegayaa in hadda laga dareemayo horumaro kala duwan iyadoona shacabka ku dhaqan deegaankaasi ay ka hadleen arrimahaasi. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Mustafa Axmed Samakaab. Deegaanka dhagax kuure waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu fiican xagga dalxiiska ee ka tirsan gobolka Gabiil. Waxaanu deegaankani leeyahay ama uu caan ku yahay aasaarta qadiimiga ah. Sida aad ku arkaysaan, deegaankani dhagax kuure waxa lagu yaqaan dhagaxaan madmadow oo waaweyn iyo dhir aad u qurux badan oo indhahaaga soo jiidanaysa. Waxa uu deegaankani hoos taga degmada Arabsi oo ka tirsan gobolka Gabiil. Deegaankan dhagax kuure oo eebba ku manaystay qurux iyada oo ay ka muuqato astaamihii faraacintii kuwaasoo deganaa 1880-yadii qarnigii hore. Haddaba deegaanka dhagax kuure waa deegaan noocee ah? Waxaa kaga boganaysaan dadkan booqday oo ka warbixinaya deegaanka dhagax kuure sida uu yahay iyo waxyaabaha uu eebba ku manaystay ee dalxiisayaasha iyo dadka kaleba indhaha ka soo jiidanaya. Marka aad iska xaadiriso deegaanka dhagax kuure ee aad ku tagto dalxiis, waa meelaha aad arkaysaan ee qofka cibro ay u kordhayso muslimka markuu saa u eego. Dhagaxani waxa uu jiraa iminka 12 mitir buu jiraa dhagaxani iminka dherarkiisu. Way idinka arkaya dhan walba waa naga taagan yahay. Geedkan ku jirna amba gurigan ku jirnana waa idinka arkaya. Ilaahay ba sameeyey subxaana wa tacaala. Guri baad moodaa. goob dalxiis oo lagu sameeyo meelaha loo soo dalxiis tago oo la yimaado oo ay beero ka sameeyo waxay leedahay xataban banaan oo noqon kara beero inay beero ka sameeyaan in loo yimaado in meelaha ay caruurta iyo adeeg sheer ay ku ciyaaraan ay ka dhigaan meeshaas waa meel aad iyo aad u qiimo badan oo fiicanna in maxay adeeg sheer laga warhayo laga sameeyo deegaan meel magaalaha aad ugu qurux badan weeyaan allah mahad si gaara adooniyeena ugu sheego wasaaradda dalxiiska oo aad moodo inay gaabis tahay oo aanay meelaha qaarkood kama warhayn meeshan waa goob dalxiis waa inay wasaaraddu ay maxay hadeen dhadheera ku eegtaa oo ay si gaara u bartilmaamaysataa waayo waa meelaha la rabo in ilaahay magaalasa ee lagu cimro qaato meelaha in lagu cimro qaato oo ay dadku soo arkaan oo caruurta soo tuso oo maanka maantaa meel laga sameeyo marka wasaaradda dalxiis waa leh goobaha noocana waa Mustafa Axmed Samakaab, African Cable TV, magaalada Hargeysa.